marka la yiraahdo waa maxay nabadu laba dhinac aan ka eegno ama fiirino islaamka iyo nabada iyo soomaalida iyo nabada dhaqan ahaan maxay kala yihiin maxay isku yihiin sayso isku yihiin waxa ugu horeeyso laga bilaabaa salaanta dhaqan ummaduhu dhaqanka ay leeyihiin subaxii salaam bay isku salaamaan innaga islaam ahaan assalaamu calaykum nabadi korkaaga nabadgelyo korkaaga ha ahaato oo uu nabigena calayhi salaatu wasalaam ka dardaarmay ifshu salaama baynukum ay isjeclaantaanaysa salaama marka hadduu qof aanad garanayn ku salaamo uun war inankan ama inantan salaanta fiicanle dabeecadda qof weji furan oo dadka salaamayo oo waa la kale nabadgelayaa furfurnaanshay tilmaamaysaa nabadgelyo ka turjumaysaa talabaad nabadda maxaa lagu qeexay haddana ku jirtaa almuslimu man salima almuslimiina min lisaanihi wayadi qofka dadka muslimiinta afkiisa iyo adinkiisaba ka nabad galaa bal hadda qeexitaankii qofka muslimka ah waxaa lagu sifeeyey nabadgelyada inuu laga nabad galo gacantiisana laga nabad galo afkiisana laga nabad galo afki waa dhibaatu keenaayo dee waxau dadkiibuu isku dilayaa dadkiibuu isku darayaa qofbuu sharaftiisii wax ka sheegayaa marka islaamka qofkii ahaaba iyadiina hadda lagu qeexay inuu yahay maxaan ku dhacday nabaddii qeyb weyn ay ka tahay qofkii laga nabad galay ayaa muslim ah yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa islaamkii nabadgelyo ayaabu ka turjumayaa nabadda qaata maqaasiidta shareecada qudheeda marka ay culimmadu ka waramaan sharafta qofka dhowridiisi iyo nabadgelyadii nabadgelyadii qofka in dhiiggiisii aan la xalaashan oo maaragtay la nabadgeliyo ayaa shanta shaya ugu waaweyn oo shareecada islaamku ku ay tahay in laysa saamixo oo wanaagga laga shaqeeyo idfac bilatii hiya axsan oo hadda haddii lagugu nabad aad ka shaqeyso oo waxyaabaha uu dhiirigelinayo islaamku uu ku sintan yahay marka waxaan isoganka majhal islaamkee nololeed tiirarku ku dhisan yahay waaba nabad iyo nabadgelyo wadamada carabtan intii aan xilka hayay badankooda aan shirar u tegay marka boqoradan aynu aragnay qolkaa weynaa shirarka ama xafiiska uu leeyahay waxa u sudhan aayad qur-aana rabbi ijcal haada balada aaminan ilaahow dhulkan dhul nabadeed ka dhig waa tii nebi ibraahim uu ugu duceeyey xarameynkan shariifeynka iyo sacuudiga carabtuna waabay ka faa'iideenoo raadadkii ambiyadii hore ayaa dhulkaa saxaaraha ahee qoratooyinka lagu cuni lahaa haddaanay wax kala jirin ilaahay amni u dhigay waa aragteenoo dalalkaa yareere khaliijka ama imaaraad ha noqoto ama qatar ha noqoto ama sacuudiga qubaysa haba weynaade ha noqotee dunidii baa ilaahay kusoo jeediyey nabadgelya ilaahay siiyey wixii ka ritimaya nabadda oo nolol ah ayay dabadeedna heleen culimadu waxaa kale tilmaantaa de cabdiraxmaan baa iga sheekhsanoo anigu waxoogaa cilmi dhegeedda u badan yahay arrinkayga in nabigeenu uu ku ducaystay alamni waliimaan marka amnigii iyo nabadii ayaa ka muhiimsan oo ka horeysa iimaankii weynaa ya maaragtay qofku islaam inuu yahay inuu iimaan yahay jannada iyo naarta lagu gelayay amnigii baa iyadana kasii horeeya marka intaasoo kooban bal islaamka iyo sida nabadda uu u arko ayaan kusoo koobayaa waxaan u imanayaa nabadda iyo soomaalida salaanteennay ka mid tahay maalmeedka ma nabad qabtaan oo waanu subaxii isku nabad baa waxa ugu horreeya lagu weydiinayaa ay tahay waayo colaad baayna berriinsatayoo weligeenba coliya abaar baynu u dhaxaynay dunida kale waa laga yaabay eeshiyaankaa subaxii marku ku salaamayo dilyu iit buu kaaga bilaabaya ma cunta ya innaga cuntadu qiimo agteenna kama lehe nabad shiddo inaguma haysa bal nabadiibaa maaragtay noogu daran gaaladana markaa isu timaadaan cadsaan cadaalaha inuu naqaanaa ama cadaanka ee shaqo isugu timaadaan subaxii wuxuu kaaga bilaabayaa markaad good morning istiraahdaan hadulislib xalayseed u seexad markaa hurdadiibaa iyagana shiddo ku hayso habeenkii wada stress baa jira shaqada iyo waxaa ku saabsano ya marka dhaqankiibaaba loo u kala duwan innagase nabadda aynagu weyn nabad iyo caanaynu isku salaanaa nabadgelyadu waa muftaaxa noloshaynu nidhaahnaa nabad ayaa caano macaan baynu nidhaahnaa nabadima jirto haddaanay nololi ma jirto haddaanay nabadi jirin nabadaa naas lanuugale
بشارة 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 شركة إسجارسين تسمتل وسوكر ديسي أديغة كافية بلاس كاسو أتكيلي كرتيد نص دولار إلا إيا كونتون دولار هادبا ما عميل كشوبة نص دولار أو هل هل دبيعشان جي بي أو أي لسعوتو تضباتن دقيقة إيا كونتون فرين قرالة كشوبة هل دولار أو هل سدح جي بي أو أي لسعوتو بقولي أفرتن دقيقة إيا كونتون فرين قرالة سيدو كلام عميل كشوبة لبا دولار أو هل لح جي بي أو أي لسعوتو لبا بقول إيا سديتن دقيقة إيا بقول فرين قرالة كشوبة شان دولار أو هل سدح يتبن جي بي إيا بر أو أي لسعوتو لح بقولو دقيقة إيا لو بقولو فرين قرالة سيدو كلام عميل كشوبة 10 دولار أو هل سدن جي بي أو أي لسعوتو كون يلا وبقلو دقيقة إيو سدح بقل فرين قرالات كشوبة 20 دولار أو هل تدواتن جي بي أو أي لسعوتو لبا كون إي أفر بقل أو دقيقة إيو سدح بقل اس ام اس سيدو كلام عميل كشوبة 10 دولار أو هل بقل يو كنتن جي بي أو أي لسعوتو لح كون أو دقيقة إيو سدح بقل اس ام اس أذيقة كافية بلاس وحد وشوبان كرتا إي دهب حديق حل إبر حل أفر جيس أير تايم حديق لبا بقل أفر جيس ريسيلر حديق سدح بقول أفرقيس شركة دا إزقارسين تسومتيل أو أتكيه لكرتو إنترنت قيمة جبن تيسر الله مسنا لسكو هلين كرو